waa mid ka mid ah dariiqyada halbowlaha ah ee ku yaala jamhuuriyadda waa dariiqa Soomaaliland ku xidha dalka Itoobiya waana jidka u dhaxeeya Berbera iyo Wajaale waxa maraynta ugu badan ganacsiga Soomaaliland wuxuuna lafdhabar dhaqaale u yahay dalka waa marinka ay adeegsadaan gaadiidka xamuulka ah ee xambaara badeecadaha dalka Itoobiya ee ka soo dega dekada Berbera waxa uu ka mid ahaa mashaariic kaabayaasha dhaqaalaha ah oo ay Soomaaliland u maalgelinaysay dawladda Imaaraadka Carabta wuxuuna qayb ka ahaa heshiiskii dabayaaqadii 2016 ay Soomaaliland la gashay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta dariiqan oo ku kacay $112 milyan dhowr jeer oo hirgelintiisa dib u dhac ku yimi kadib madaxweyne Biixi ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay 28 bishii labaad ee sanadkii 2019 maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu markhaati ka noqono dhagaxdhigga dib u dhiska iyo ballaarinta jidka Berbera Wajaale oo loo yaqaano Berbera Corridor jidkan dhererkiisu wuxuu noqonayaa 250 kilomitir marka laga yimaado wajiga ganacsi ee wadadan Berbera Corridor dariiqan oo afarta gobol ee caasimadda ka xiga dhanka bari ku xidha caasimadda waxa ka dhici jiray shilalka baabuur ee ugu badan boqolaal reer Soomaaliland ayaa halkan naftooda ku waayay wadada oo burbursanayd iyo jidka oo ahaa mid dhuuban oo ay si adag isugu dhaafi jireen baabuurtu awgeed ku dhawaad 7 doox oo ay biyuhu maraan ayaa wadadan ku yaala dooxyada Dacar Buruq iyo Awbarkhadle ayaa ah kuwa ugu khatarta badan waxay xilli roobaadka iyo waqtiyada uu soconayo uu qaadi jiray gaadiidka bulsho badan ayaa nafahooda ku waayay halka kuwa kalena uu galaaftay hantidooda bari hore intaasoo gaadhi u qaaday markuu roobku daan intaasoo gaadhi u qaadan garana oo hebel aanu garana uu qaaday uu dilay oo qaar la waayay qaar soo ruri dhanka kale waxa saacado badan qaadan jirtay inta lagu safrayo dariiqan mashquulka badan khatarta shilalka loogu jiro waxa dheerayd waqtiga halkan ku baxa gaadiidleyduna waxay kala kulmi jireen caqabado badan baabuurka aan wadan jiray marka hore waxaan ku socon jiray lambartu wadadaasina waxay sida raf lowrka oo kale ilaa Wajaale dawlad rafaad baan loo dhamaan jiray oo ku baabaanay dhagaxdhigii Berbera Corridor kadib waxa halkan ka bilaamatay shaqo baaxad leh oo ay ka qayb qaadanayaan boqolaal shaqaale iyo gaadiid iyo injineero ka kala socda labada dal ee Soomaaliland iyo Imaaraadka Carabta oo ay weheliso wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo maamuleysay madaxweyne Biixi dhankiisa intii dhismaha wadadu socday waxa uu ahaa mid kormeer iyo korjoogteyn joogto ah ku sameynaya dariiqan muhiimka ah ayna ka goonayd dedejinta iyo dhamaystirka marinka shaqo badan kadib wajigii koobaad ee wadada Berbera Corridor ayaa la daafuray 1 Juun sanadkii 2020 oo ku beegnayd sanad kadib dhagaxdhigeedii markan waxa fududaatay isku socodkii gaadiidka waxa badatay nabadgelyadii wadada waxaana koomay waqtigii safarka 3 sano kadib dhagaxdhigii wadada hadda isbedel weyn ayaa muuqda iminkana waa halowda gaaliga aan arkayn laamiga fiican weeye ya alxamdulillah weeye wadadani markaa 100% anaga dadii wax wanaagsan loo tirtay waayo gaarigu ilaa iyo markuu soo socdo misil Dacar Buruq ilaa Berbera ilaa 4 saac soo socon jiray iminkana waxa saacad ka boo socnaa biriishada oo ahaa khatartii xilli roobaadka xal ayaa loo helay 4 biriish oo waaweyn ayaa la dhisay Dacar Buruq iyo Awbarkhadlana mar dambe laguma halaagmi doono haddana yar sharaxno madaxweyne wadadani waxay ka duwan tahay wadadeena hore dhisaankii hore wuxuu ahaa 6 tan buu ahaa tan insha Allah waxay noqon doontaa 40 tan iyo wixii ka badan inay xamisho sidoo kale waa la balaariyay wuxuu ahaa balceedii hore 6.5 imikana waxa weeyaan marka lagu daro maca shoulder risk waa 11.3 balceegu
wasaarad ahaan mar labada bogaadinayna hambaliyo imika waxa ka gudubtay waqtigii tababarka isla qabsashada shaqa aqoonta duruufaha waxa la ka rabaa wax soo saar xoog leh ina labada wado hore u dhameysaan sanadka dambe insha Allah dhexsana kuwi kala bilowday sugayay aad iyo aad baa mahadsan assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. ugu dambeyn Somaliland waxay hadda yeelatay waddo casri ah oo la mid ah kuwa caalamka ee nabadgelyada iyo xasiloonida loogu kala goosho. dhawaan ayaana madaxweyne Biixi xadhiga ka jari doona dhamaystirka waddadii uu dhagax dhigay sanada ka hor oo bulshada iyo ganacsiguba manaafacaadsan doona. waxa qabad sida dhool ilaa